wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu waxay waalidada iyo ardaydaba ka wargelinaysaa sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-2020 in ay dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose ku gali doonaan teeniga ama eleformiga loogu talagalay dugsiyada. Wasaaradda oo tixraacaysa wareegta madaxtooye oo soo baxday 2018 tirsigeeguna yahay xariijin 276 in eleformiga ama teeniga lagu gali doono dugsiyada dhexe iyo kuwa hoose. Dugsiyada hoose waxa ay noqonayaan dharka midabkoogu wiilasha waa garan nooca bolooga loo yaqaano oo kuleerkiisu ama midabkiisuna yahay bulee kaleer iyo surwaal isaguna bulee marina. Dhinaca gabdhaha waxa ay iyaguna xidhanayaan waa dugsiyada hoose garan nooca markada bolooga oo bulee kaleer ah oo gacmo dheera ah iyo jiib bulee marina. Dugsiyada dhexe eleformigooga ama labiskoogu waxa uu noqonayaa midabyadoodu sida tan. Wiilashu waa garan gacmo gaaba oo midabkiisuna yahay zaytuuni iyo surwaal bulee marina. Dhinaca gabdhaha waa garan dheer oo gacmo dheera oo asturan markada tenig loo yaqaano, midabkeeguna waa zaytuuni iyo surwaal bulee marin ah waa gabdhehe. Dhammaanba dadweynaha iyo waalidiinta sidoo kale waxaa laga wargelinayaa in qiimaha dharkani dhinaca dugsiyada hoose uu yahay halkii labis amba badladiiba 2300 halka dugsiyada dhexe ama kooleeshyadu ay noqonayaan halkii labis 2500 oo faran. Sannad dugsiyeed wanaagsan ayay nii rajaynaysaa wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu.